الله تعالى وبركات برامج كادين بالغادة أو التوسكة أها وحن نوصع التواق الرح هذا يا سيد أكل السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركات واحد الرحة وهذا يا آد أكل هذا الله إنها يا سيد وهذا لما أنت نسحبتي إذا قالك أه برامج قاسا وطلق لي حالات دالك iyo sida ay maanta xaaladda tahay horumarka ay gaartay dawladda waxaan leenahay marka hore waxa ku soo dhawaatan barnaamijka in qaska aha qof kasta ha share gareeyo qof kasta waa inuu share gareeyaa xaaladda dalka Soomaaliya aad moodid in maalinba maalinta ka dambeysa ay ka soo hagaagayso horumar la gaarayo laakiin ay jiraan dadka maran habaabinayo oo doonayo macnaha in dalkan uu sayeelan nidaam dalkan inuu san noqon dal horo u socdo dalka inuu noqdo dal baabacsan oo la doonayo in uu waligiis ku jiro gacan gumeysi inuu baabacsanaado in laga dhigo dalkan dal aan waligiis ba aan dawlad yeelan sidaan la socono dad qaar ba waxay ku leeyihiin waxay qabatay dawladda farmaajo iyo dawladda xasaal qeyr bal qofku ha is weydiiyo 2016 bishii October sida ay xaalka macnaha magaalada Muqdisho ay xaalka dawladda federaalka ama maamul goboleedaha noqoto ama dhan walba han noqoto marka dadku waxa roon in ay ka hadlaan waxa saxda ah dadku waa inay ogaadaan qofka mucaaradka ah wuxuu mucaarad ku yahay qofku waa inuu taa kala garan karo mucaaradka Soomaaliga ma aha mucaarad dalka iyo dadka in la badbaadiyo jacel oo rabo dalkiisa iyo dadkiisa inay badbaadaan mucaaradka Soomaaliga waxa waa shakhsi CV wato dibadda ka yimid ama Ingiriiska ka ahaa qof ama shaqo iska haystay ama qof ama aan shaqeynayso normal aha CV soo sameystay jaakad suud soo xirtay iyo garabaad soo xirtay rais wasaaraha iyo ama madaxweynaha u tago yiri shaqo isi xiraa shaqadu waxay u baahan tahay qofka shaqada ku siinayo waxay u baahan tahay in macnaha waxa la baara ama la daba galo CV-gaada ama hawshaada iyo shaqadaada qofku markii bil ama laba bil isdaba mareeyay jawa mucaarad dawladdu ayuu wuxuu ku noqonayaa mucaarad dawladdu ayuu wax ka sheegaya ma jiro shakhsi u gubanaya macnaha dalkan dib ka haysto baaba haysto horumar ka haysto bal aan su fiirina dawladdi xasan cali qeyre iyo farmaajo iyo dawladdi kore cumar cabdirashiid iyo xasan sheekh maxamuud bal dib aan u wada laabana say ahayd soomaaliya qofka ha fikiro say ahayd Soomaaliya waxay sagaal bilood inaan mushaar la qaado sagaal bilood waxay ahayd in ciidanka ummadda ay dhibaan inay jidadka la taagnaadaan micnaha qoryo inay dadka baartaan moobilada ka dishaan waxaa soo dhan dawladda way joojisay waxay ahayd in hantiyaashii dawladda jidadkii dawladda macnaha jardiinooyinka buwaagta lagu akhris kulli da shakhsiyaad la wada siiyo laakiin dawladda kama suuroobin in ay bixiso dhulkii dawladda dawladdan waxay diiday in ay qof aan shaqaysan lacagta canshuurta dadka looga soo qaaday ay siiso marka taa waxay keenaysaa in mucaaradka ay bataan waayo dalkan 27 sano ayaa dadku waxay ku noolaayeen waxayse lahayn 27 sano ayaa dadku waxay ku noolaayeen xoolo islaame nin baa subax iska soo kalahay dekadaas iska tagaya soo shilaysan 3,000-4,000 oo dollar oo jeeb kugu jirta airport-ka u tagaya sidii oo kale wixii oo dhan maanta micnaha way joogsaday nin baa waxa airborka qaybta canshuuraha jaad ka haystay daily wuxuu micnaha dhici jiray 35,000 oo dollar oo daily dhici jiray airborka qaybta jaadka uu joogaa la yaqaana dabaqyo ayuu wuxuu ka taaganayaa magaalada Muqdisho oo meelo badan ayuu dabaqyo ka taaganayaa waa hantida qaranka Soomaaliya waa hantidii micnaha ummadan lahayd cid ka hadli jirtay malaha cid dhihi jirtay malaha micnaha mucaarad baan ku nahay cid dhihi jirtay male sababtoo ah qof kasto af lacagta hantida qaranka ayuu wuxuu ku qaadan jiray laalush laakiin dawladda hadda jirto qeyre iyo farmaajo qeyr allaha siiye waxay ku guuleysteen in aan qof wax uusan shaqaysan la siiyo markaad soomaaliya ka sabraysid ama aad leedahay xafiiska rais wasaaraha markaad tagtid ama xafiiska madaxweynaha waad ka sabraysaa micnaha soomaaliya waxaad arkaysaa xildhibaanada qaranka oo saf ugu jiro in laalush la siiyo xildhibaanada qaranka ayaa waxaad arkaysaa xafiiskii rais wasaaraha ayaga saf ugu jiraan meesha dalka iyo dadku wax u qabalaha si wax loo sii markaasi wuxuu ku leeyahay mucaarad baana nin baa wuxuu ku leeyahay macnaha waxaan ka soo horjeednaa
قلب دغخ با لا ديبو كولاي قلب دغخ ور 10 مليون 5 مليون مقدشو كنول ايا امان درو كنول 5 مليون او مقدس 3 مليون بر مقدشو كنول ايا هل مليون بر قاجد ديليسا انتاس با غوري هيسن مالي كويدان داددكي با ددكي قاداي هل خيل دبان سو استاغيو اما كهادلايو ددكاني دلكان كو ديباتيسن مال نين قلب دغخ او ريركيسي لو عيليي او معناها dalku ku yimid loo celiye ayay waxay la taageeyeen qalbi dhagax war xil dhibaanada qeylinay kulli fiiri waxay ahaayeen wasiirro ayay waxaan dawladdi macnaha xasi shiiqay ahay dawladdi xasi shiiqay waxay ka ahaayeen wasiirro ayay ka hadaan tusaale u soo qaadana odowa wuxuu ahaa wasiirka arimaha gudaha ah wasiirka arimaha gudaha ah wuxuu dalka iyo dadka u qabtay dawladdi siyaad barakoor 5 sano 6 sano ma jirin muxuu ku ogaa karaa macnaha dawladnimo muxuu ka garan karaa horumar wuxuu ka garan karaa macnaha dawladnimo wuxuu ka garan karaa simada uu dhiganay macallinkiisii simada soo qaaday wasiir ka dhigay asagaana hadda xilbaan ka dhigay marka dadku waxa la yaabanaa dadka waxa uu sheegay qofku waa inuu taariikh leeyahay markuu wax sheegay qofka markuu wax sheegay waa inuu taariikh leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa lagu yaqaan xilliga maxkamada xilliga asmaro ayuu soo baxay xilliga maxkamada oo problemka Soomaaliya jiray abuuray ayuu soo baxay xilliga problemka Soomaaliya jiray abuura ayuu soo baxay dalka Soomaaliya kuwa dalka Soomaaliya ayuu Eritrea hoos geeyay qasoo ilaa 20,000 Eritrea soo geliyay magaalada Muqdisho bay dhawa ahayeen madow Ethiopia-ka ay macnaha ku soo duuleen dalka Soomaaliya marka dalkaas baa wuxuu ku leeyihiin waxaan ahay muwaadin mahad salaad baa wuxuu ku leeyahay muwaadin baana Qaahiro uu nala joogi jiray dowlad ma kaseen xaflad ayuu wuxuu u sameeyay Xasan Sheekh xisbigiisa markii lagu dhawaaqayo qaahiro ku sameey sida ayuu wasiir iyo wuxuu ku helay xildhibaan marka dadka qofka marka aad wax ka dhageysanaysid waa wax in laga akhrisada qalbi dhagax ayuu ku leeyahay war far qeyra waxa lagu leeyahay wax ma qaban qeyra dowladdiisa waa dowladda ugu horeysay golo wasiirad ku qabatay magaalada ka baxsan dalka Soomaali ma kismaayo waa tii golaha wasiirada ay ku shireen waa kan maalin dhaweyd baraawo joogay waa kan kismaayo tagay waa kan baydhabo tagay qasab maaha inuu Puntland ka bilaabo inuu wasaarad tag dalka iyo dadku waa loo simaya wuxuu tagay maamul goboleedid wuu tagay wuu soo booqday shirka soo socda golaha wasiirada waxaa lagu qabanayaa magaalada Baydhabo ku qabanaya marka wax ma qaban oo kule amaanka waad aragteen askarti shaqaalihi war waxa kale oo qabalaha ii sheeg waxa kale oo qabalaha bal dadku halays weydiiye waxa kale oo laga sugaa dal 27 sano burbursan dadku laga sugaa dad 27 sano burbursan wax ka fiican oo qabalaha qofku waxa lagu fiiriyaa wixii ka horeeyay wixii ka horeeyay wixii ay qabatay intaas oo xildhibaan 2006 waxaa dhimatay intaas oo xildhibaan ayaa dhimatay intaas hoteel ayaa la galay dalka qarax ma maanta ugu horeey qarax yar baa dhacay waxa lagu leeyahay dawladda farmaajo amaankeeda wax dhaw war aawo qaraxyada dhacay dalkaan ma wuxuu ahaa micnaha dalkaan ma wuxuu ahaa dal ama dib iyo rafaad ka dhicin ma ahaa micnaha qeyre iyo koor imisa xildhibaan ayaa la dilay imisa wasiir ayaa hoteelada loogu galay ayaa la dilay marka dalka iyo dadku waxaa la rabaa dadku inay aqli yeeshaan dadku inay aqli yeeshaan dadku inay fikiraan nin kastoo micnaha aad oo micnaha qeyre ku beela ama mursada hadduu CV soo qaato oo soo cararo madaxtooyada tago qeyre shaqaysiir war shaqadan waxaa iska la Soomaaliya oo dhan qabiil malaha qabiil malaha micnaha qabiil qasab maaha qabiil lise waxa fashiliya Soomaaliya waa madaxdii hore oo qabaailadooda keliya waxay ummadda lahayd siis marka wax shaqaynaya maaha kii mursadaaba hadduu CV qaato oo shaqo loo diido oo micnaha Facebookyada oo barbagaanda iyo ay ku soo qoro oo aflagaadeey war qeyre inuu wax qabtay dadka masaakiinta ayaa la weydiiyaa dadka deggan waxaa la weydiiyaa dadka u baahan dowladnimada ayaa waxaa la weydiiyaa waxqabadka dowladda laakiin nin 27 sano isbaara lahaa 27 sano dadka dhacaya 27 sano guur islaameed deganaa haddana kule dowladdu wax ma qaban dadku inaa wali sii disho sii baabiso sii dhacdo may wax ku qaban weys mahantida ummadda in haddana lagugu sii daro micnaha laaluush may dowladdu wax ku qaban weys waa may reality-ga Soomaalidu ma jecel runta Soomaalidu iskuma sheegto war qofka xukunka loo dhiibto waxaa lagu aamina waxa uu asaga u qabto laakiin jufadiisa iyo reerihiisa maalinta wax u qabto waa fashil waa fashil maalintii la yiraa hadda oo micnaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Qeyre
hal qof ama laba qof oo mursada ka shaqeysan mal waayo dadka hore ka shaqeynaya ayaa ka shaqeey haday shaqadoodu gudo waayaan ama waajibaadkoodu gudo waayaan marka ayay iimaaneysaa in qofka laga qaado qof shaqadiisa gudanay ra'iisul wasaaraha duu yiraa ka bax nin beesheedan keenaya inaa wax soomaalina u roon maaha wax dalka iyo dadkana u roon maaha wax macnaha kii kastoo macnaha yurub ku soo wareero oo qabiil ahaan ugu soo cararay inuu qayro wax ku siiyo war waxaan ku leenaa meeshaada jog waxaan ummadda soomaaliyeed baa iskale waxaan dalka iyo dadkay ka dhexaysa dowladdan waa dowlad 4.5 qabiil bay ku dhisan tahay qabiil kastana waxbuu lahaa dad baa waxay ku leeyihiin macnaha qayre muxuu oo macnaha mursada muxuu lahaa hal wasiir buu lahaa wasiirka warfaafinta u lahaa haddii runta laysu sheego hal wasiir buu lahaa mursada wasiir ku-xigeen xataa ma lahayn dowladda ka horreeya waxaan jiray xataa aan mursada dowladda ugu horreysay xasha cali sheekh aan wasiir xataa la siin qof mursada qaylinaya ma arki jirteen ama ama mucaarada ee dowladdaas marka ninkan inta ra'iisul wasaare ay haystaan wasiir ku-xigeen ay haystaan guddoomiyaha gobolka haystaan dhowr degme iyo waxay ka haystaan maamulkeedii haddana waxaa lagu leeyahay micnaha waa la dacaydeynaya waa la dacaydeynaya waxay ugu leeyahay cv inuu soo qaato uu kuxule war beel ahaan ummad kaa aqoon badanaa jirto haddii beel wax laysku siinayo siyaad bara micnaha waddankan boqortooyadiisaa shaqay lehed ma shaqaynayso soomaaliya way ka dhammaatay haddii uu qayro ku fikiro ina waxay ummaddan lahayd reerkiisa siiyo dowladdiisana wallahi inaynu shaqaynayn habeenna wallahi ma shaqaynayso waayo waxaynu ku shaqaynayn waxa weye cadaalad darro waa wixii hore wixii burburiye wey waa cadaalad darro waa wixii dowladihii asaga ka horreeyay wixii burburiy inin kasta inaad erkiis keenay kaasada dowladda layska tagay ee 2 million 3 million layska soo qaadanaya ciidamadii iyo shaqaalihiina gaajo ay u dhimanayeen marka dadku runta inay isu sheegaanaa roon dadku inay runta isu sheegaan ayaa roon dadka dacaydeynayo meelaha ka dacaydeynayo reer hebel asaas waayo qayri jufadii war waxaas wax la qaadan kara maaha dadku waa inay fikiraan dadku waa inay ka fikiraan horumarka dalka iyo dadka qofka dalku hadduu hormaro adigana waa hormartay dalkan haddii uu dhibka ka baxo adigana dhibka waa ka baxday sababtoo ah waxaa laga yaabaa reerkaada inaad maalinta usoo dir bisha usoo dir $500 or $400 laakiin haddii nidaam iyo kala dambeyn la helo inaad $200 or $250 aad soo dirto ee reerkaada ku filnaato dowlad caadilana la helo waxay ku leeyihiin micnaha farmaajo walaashiis cayso saasi tiri qofyow adiga qofyow ama qof maskax leh walaalkiis iska day qabiil ahaan ayaa micnaha dadku ay waxay ku difaacayaan madaxweyne reerkeena mareexaan ahaana dadku difaacayaana fadhi kudirada kula dagaal qof walaashiis caynayso micnaha qofyow ma tahay qofku waa inuu qofka oo warka ka dhagaysanayo waynu dadka soomaalida waa inay ogaadaan yurub waali dhaqantaa jirto qofka yurub joogo boqolaal waalan oo isbitaalada daawooyinka qaataa jir haddana facebookyada iyo laafyada markay soo gelayaanna dad khatar ah oo la leeyahay hebel baa soo gelayo dadku wada sugayaan ninkan ma ogo mayaan oo isbitaalada kaniin ka soo qaato in sanadkii markay cirbadda ka baxdo oo ummaddan laynaya xataa dadku ma oga miya oo la xareeyo sanadkii markay cirbaddiisa dhowdahay xataa dadku la xareeyo dadku waa inay fikiraan dadku qofka ay wax ka dhagaysanayaan waa inuu noqdaa nin brofesora aqoon leh hadduu meesha soo istaago dowladdan wax ka sheego dhaliisheeda sheego waan qaadanaynaa waa nin aqoon leh la dhihi kara dhaliisha uu sheegayana aan qaadan karno nin sagaashankiiba aan dugsi dhexa dhiganayn sagaashankiiba dugsi dhexa ma dhiganayn nidaam iyo dowlad wuxuu ku soo karaba isbaaro taallo jidadka isbaaro taallo ayuu uu ku qaangaaraba isbaaro taallo marka isbaaradi ayaa qofkan waxaa u cad macnaha wuxuu u arkaa isbaarada haddii la diido la joojiyo dalku horumar noqdo in micnaha unuu helin laakiin ma oga risqa inuu ilaahay bixiyo risqa inuu ilaahay bixiyo ayayna ogeyn dadku micna laakiin ma ogo dhibka dowladdu inay dowlad tahay waxaa laga ogaadaa dadka hoose ayaa la wareystaa laga wareystaa la yiraa war dowladda ka waran laakiin nin dhargano wasiir soo aha jiro nin dhargano micnaha ummaddan dhici jira inta qaylinaysa fiiri inta wax raadinaysa fiiri waa in dowladihii hore wax ka soo ahaa inta qaylinaysa hal qof aan dowladdu wax ka soo noqono qaylinaa bal itus ama dowladdu wax ka sheegaya bal itus waxa qaylinaya waa nin macaanki dalka u bartay waa nin u bartay micnaha hantidii dalkan haddana waayey wixiina rabo marka waxaas waa wax la qaadan kara maaha dadku waa inay fikiraan waxa ay wax ka dhagaysanayaanna micnaha ay fiiri qofkaad wax ka doolanayso kobihiisaa la fiiriyaa tiri soomaali horta marka qofka adigu wax ka dhagaysanaysid asaga ayaa la fiiriyaa horta muxuu ahaa shalay wasiiro ahaa muxuu xumaanta shalay uga hadli waayey muxuu isku casili waayey shalay muxuu isku casili waayey ilaa dowladihii ay wasiiradu usoo ahaayeen waan naqaanaa waxay ahaayeene
محي اسكو عسلوه محي اسكو عسلوه عجرت مرت قرر يا فرماجة ومد وحم مغضي وقبتر قف ديدي كرتمال قف ديدي كرتمال عيدا مدى معاوسيد اسكو التقريها للا فيونا او اسبارادة او الموبيلادة داد كردقان وقالادة والله قصار قالادة عيدا ما قاسا اللو اسمي قرح ودعيا قرح وكردع افغانستان وكردع وكردع سعودة اريبيا وكردع وكردع معمال والبق دولادة نقا عطالي جنسان نقا هور مرسان نقا دقا مريكا وكردع انجريز وكردع سويدن وكردع بلجين وكردع فرنسيس وكردع marka in anaga nooga la dhigo war bish asbuuc dawladdi ka horreysay dawladdan asbuuc shan qarax lix qarax haday dhicin kab dhicin macnaha wax dhici jiray maale hotel hadaan la galay xilbanaan la qabsan la in wax dhici jiray maale cid qeyli jirtana maale hadda maxaa keenay markay wax yar dhacaan in la yiraa qeyraha is cisilo qeyra waasaan warqada faalsa in la soo wado koobay facebookiga la dhigo qeyraha saan yeelay inta yeelay war dadku horta maxaa qeyra nicibsiyay ana waxaan la yaabanaa حاسة على غيره ما حدد كان عبيسي إلا واحكا لو أمدان دير يا باي وارزارة شرقاس قلاس وسيرة أيو شرق دوميا تدكاس أيو أوكا لغير خاذا وحمانة توغنما يو كروبشن كولاد ديرو يا هانتب بادن عن شورت أو سوعلي هانتب بادن دولد وحرايسي نقالها معناها ميسانيد الدولد انت دولد جرتي دولد اسكو فير ميسانيد نقالها أولي لوغة تشانا يتندلك كسو بعيز دولد بجت كاس دي شك dadku waxaan kala yaabanahay dadku waxa aqliga u diiday aqliga waxa saaya aqliga dadku u diidan la yaabanahay xumaanta war dalkaana dowlad la'aan noqdo wallahi qeyrineyna dhibeen dadku waxay dhibaysaa dadka oo magaalada ku nool ayay dhibaysaa dowlad la'aanta iyo farmaajo qeyrima dhibaysaa laakiin idinka idin dhibaysaa dadka iyo shacabka ayaa loo dadaalaya in wax loo qabto nimankan barbagaandada ah fadhi ku dirirka ah dibakar hadda baarlamaankana waxa idin kaaga sheegay والله ما أنتي نصف أيه وجرة حفيزك أو حس على غير يصف وجرة نحن كان ما أنك است معارضك إسكندر جاي ما أنك است صف أيه وجرة معناها سي معناها هتلا العقل وقبيح لكن ما دعيس وعو دولد ودولد شكتي إن الله درير يسوق كربشنكا يتوغني ماذا يا مسوق ماسوق مركب تاوي عي كنا إن قيليان ورحل لوانا ده أيه أيه ديدن إن شن دولار عشورة بقول كي بشان لججر عشور تضادك اللي قجران وحيرما اني مشارعان وقاتان إلاها بأن كل دار شيء موح اللي قادك رأى يجي اياد ديد عشور تضادك اني بحيان يجي اياد ديد إلاها بأن كل دار شيء يجي اياد ديد اني عشور تضادك بحيان بل ضادكاس شن دولار بقول كيف شن كونو دولار وقاتا بقول كي شن ان اللي قجرو ايو ديد يا معنا نكا ملديه كرا مواد واي معنا نكا ملديه كرا قلب تقح ايو دود يا ملديه كرا وميو ميو ميو نكا وحيو دود يا hantidii wasiirka markuu ahaa wuxuu qaadan jiray budgetka uu qaadan jiray wixii uu rabaa macnaha lacag uu iska dhici jiray bangiga uu iska dhigay inta uu soo xabi jiray waxtoodi wixii bay rabaan dadka wixii bay u budbisoonaya realityga hal isu sheego dadku waa inay runtu isu sheegaan dadku hadayna runtu isu sheegin macnaha been baa u laaban da runtu la isu sheeg war mushaarka 28 qof shaqaale oo mushaar haysan mal ciidamada militaryga waxa laga laayay turkoob sax la imaada indhay faraha niga la qaado hanay la sawiro qofka suul akoona qof kasta loo sameeynaa bil kasta lacagtiisu ku soo dhacays mar rabaan saraakiisha dawladda mar rabaan waayo waxay rabaan in ay dhacaan lacagti 10,000 oo qof oo dhimatay haddii mushaarkooda la iska qaadin 10,000 20,000 oo dhimatay ciidanku ma dhintaan miyaad xataa heer ay dawladda gaarta ayaa la gaar turkoobkay diiday waxay diidayeen macnaha horumarka ayay diidayeen waxaa idin leenahay war dawladdu waa socotaahe ha laga daayo dacaydaha iyo barbagaandada dawladdu waa shaqaynaysaa halala shaqeeyaan in leenahay lugtan looga dhageeyay qeyr intuu jiri karo intuu shaqeynayo umadan oo laaluushkeeda iyo sida sharciiga uu shaqeynayo uu shaqeynaya maalinta uu ka gudbanay ma shaqeynayo kuwa hore ayuu la mid noqonay madaxweynaha iyo qeyrana dad iska hor yimid maal waa dad subaxii quraacda hal meel ay ku wada quraacdaan subaxii quraacda hal meel ayay ku wada quraacdaan waayo waxuu siiya reportiga habeenkii iyo maalintii ayuu madaxweynaha siiya marka waa laba qof shaqo ka wada dhaxayso dadku hadday shaqo ka wada dhaxayso waa inay macnaha wax walbo isku wada gudbiyaan marka dad saas shaqo ugu wada dhaxayso dadka kule macnaha waa isdagaashiin waxa ka dhaxeeya macnaha waxa ka dhaxayso hadda waxay suuqa soo galiyeen imaaraadka carabta ayaa wuxuu ku qasbayaa qeyre inuu meesha imaaraadka carabta qeyre maxaa ka galo imaaraadka carabta iyo qeyr maxaa ka wada dhaxay macnaha maxaa ka wada dhaxay.
حاكر نحيكر معنا إمارات عربتي غير مواي دولة غير إمارات كوني كران غير ماشي كبح ماشي كبي وحدت كله شيء جيو معناها بنتها أو مالها للاوري جيو وحص وحبها رميسن دت كان ودت شقي غير شقدي سوي قانا وانين سدد الصبح إنما الصبح الشقة سوقله كود كبح شقدي سهب إنما سقط دالن نفتيس يهوري على دلوشيس يهوري رئيس وزراء عيلي ماكدونالد يحلو كده رجال لأرك جري جيفته لكن رئيس وزراء وعارتين أنت كيلو مت أنت كيلو أجر كيسك قاعد وعارته وشقادة ذلك يضط كأي وقاعد ووسكس يحكره لكن وحكم مهم سن إن ما قعوا يشوط ذلك أنا يضط كان حقبت وأنتس وحلو جديد محد وقبان يساقيره وحقبانين لعجها المعاونة ذلك كأننا أن دعنا أنت أسوأ واحد الأول الدرسين سكانوا حوله أمي أنا قاعد دل كان مقع أنا أقول تجايان ربا دل كان محن ربا أنا جارسيو نبكي كجرينا كبحن وأنت أسوأ حكليه الوهس كان قرابة دكوا عقوله معارضة وأنت كان كلا معناها هويها الله الشيء كنا عقوله معارضة وأنت هالقف أضرار واحد تستاذ دولة دان معارض كوا ماله وهذا الدولة دي قان وهذا الدولة كنا ولا أجري لكن هويها ولا قد بالدولة بمعارك عند مالينا دولة بمية قانينا إسلامها مركز كل فكرة تذكر دولة نبى بمية قانانا إسلام دولة نبى دو يحبوا يقانين إسبربريع يرب يعني معناها ليس جميست أي دولة نبى دو يقان حتى كواينا يقرتان نظام كي دولة دو حيتا شرفت الدولة دو عينتا قفا وعقول قبيل بقى كنت فاعسا والقبيل وحن كنت فاعنا أنتوا حق كنت جاي قبيلة كنت فاعنا ما أنتوا حق يا شرعي كل عذن وكاري معنا وأنت قبيل بابا حد دولة دي هروح واحد لقى سهر جد ومصر مع السوق يقبك ومد كهاي تنا واحد لقى تاجر سيا وحواي هرمركة يو شغلة إيه هيان وشغلة نظيفة ما أنت كوري ما ده نوع كوري ما نينا واحد كلوجر ما أنت مجر نن أستجا بقبيل يستوى كله محل قبيل أقول رعد غيره كله ورا أديك بقبيلة كنتي دمتة أنا قبيل كرع محد ديد أديك بقبيل بابا ماشان كنتي دمتة وعلقة ليسا وقبيلة محو غيره وحن نقضى حتى أنا قبيل وأنا شغال في عنو قبته عن كرعان معيب بان سمينا مرد كم حالينا دالكو ها فكره دادكو هاي سراعان ومدو وحي وناقة حقا دادتو وحي حماننا هلا يسكا قبل لكن بربقان دادا ماشي للي ورهالغو في إيشاك غير وحا او نقبان دولد ديس وحا اي نقبان إيشاك او صمالي ما تقبان اي دولدي هور اي قبط إيشاك غير وحي قبطي اي ربارك مقدشو ان اي هبين يمالين كردكت إن ألال إيه وحوص ميس وحي سميسي هوذي صومالي إن بيش جناي هوذي صومالي اللي قوسه وريجي وحي كوكو ليستي إنا وحب اللو ييري وحي كوكو ليستي معنا نكي يوين تواهي صومالي حكومي أو صومالي مقابل سنان وعرما صومالي سوفر حقل أو صومالي كلية أرمى إذا كهدش بجت كيدي بروجكتية دي نلشي دي بشار كيدي دقالي دينا إذا اللو سوديم تانا وحي كوكو ستوا أمينات اللا أمينات إيه شقادي هاي بنكك أدونك يا مالين كست مقالات مقدشو كبيح أيده اللو مبر يا إن دين لسي دولة الصومالين ديدن تحل قاعد دولة مر دين مرة منه كوه هراء أيام وقيب قيب وبحنو هنا مرك تاوي عيكو تسيسا نمن كان إنا إنا هن نمن واحد نعاي نمن كان إنا هن نمن هراء الصعود لكن تتبع من ربين بقى إن هراء الله صعود تتبع بالدون إن قال قال الله صعود باورك هراء الصعود هي التركية الله صعود سيان ضل كان إيو إيو والخفق ديدن إن دولة شقيس حدنا لواد سومالي معنا دولة غير إثيوبيا جميس والدولة هذا الشقين إن علو جود أود يلنا يديد ما أنت إمارات العرب يا ضد وحي كسوق عليها مشروع بقول دور حمر وغيرنا وحي قمنا يا شرر وحي كلية معنا أمن كان كارلين ورادي قمر كاد وزير كأرمها جودة هذا ما حد عقبه ويس وزير كأرمها جودة أو هذا ما حد ضل كان يدد ما حد كود ديدنا إن معنا ومدان دبك كسرت حكو ديدنا ما انت مركا قيل ليس أطلي ذا بعناها قيري فرماجة وحما قبنوية أذيقو محا قبت وزير هذا هذا أذيقو محا دل كان إددتا وقبت حما قبت وانا قانا بمعناه وحوية مركا إنا أذواه محا هال شنن أو اسكبالة شنن أو اسكبالة محاك ماانين كستك قيل ليسي شنن أو اسكبالة ماانين كست محاك قيل ليسي آو رير حمركي آو جرير وينتي أوي معناها دتكي أو هنتدود اللي يستأوي أو بيمالك أو شقاش أوي معناها بعد عدي أو حوالي أو شقاش أوي معناها تجلي عد كلو قيلنا يسمى عد كلو ما أنت قيلنا يسو ما هينه
waxa qaylinaya waa dal dadkii u bartay dadkan dhigooda inay cunaan dadka qaylinaya arkaysan waa dadku u bartay dhigooda inay cunaan ay hantidooda dhacaan xoog ku haystaan war qofka aniga hadaan xaq ka hadlay war adeerka ha guriyo haysto in adeerka ha shabeelada hoose biimeel iyo ummad maalin kasta ku leenay mooshi ka ken in adeerka horta markaa mooshi ka qaybto ayaan waxa ogeynaynaa inaad daacad u tahay dalkan iyo dadkan marka waxaan leenahay soomaaliya ha israacdo cadow soomaaliya ha dhaco soomaaliya waxaan u leenahay guul baan u rajaynaynaa barbagaanta iyo wax looga qaaday dowladdaana ma jirto waa socotaa cid socotanaa sii socoto soomaaliya ha israacdo wax inta dhimanna way dhammaystiri doontaa waxaan idin leenahay guul baan idin rajaynayaa wabilaahi towfiiq qayladeedina ka raalli noqda dadkay dhibaysana waxaan leenahay micnaha iska raalli ahaada waxaa runtu qofkay dhibta ayaday u taalla waa idin sheegaynaa wixii runaado ilaahi rabbilaahi towfiiq asalaamu calaykum